بسم الله الرحمن الرحيم هذا ابلكيشن كان ما في ميل في عن بومريا وحتى قانا وحا لا دهو جيت ريكويست اي بوست سو هذا واحد انت تشابين لنا ان انه بالابلكيشن كان كدير من شغالنا هكا ممكن نشغل كدارنا انه سي كميل غارو هكا مو كدارو كبعدين اي نو صوب هذا شغالي يا نو عاي تاعي سو ما دام اي نو ديت بي استعمال هين فايل غارو ريكويست لو ما استعمالنا كلي واحد نستعمالنا فايل كان لا دهو اندكس سو وحا لا وحي ميل هذه وين هذا ريكوستيو بي اتش بي سيلف وين هذا هكا حكو صدق كتا بي اتش بي سيلف او حق سكيورتي او في عن مركو ماشي وعاديو سو حق انا واحد اللي كرنا ماشي ريكوستي كاد اللي هو هذا اندكس دوت بي اتش بي وبي اتش بي سيلف سو حق انا قصر ريس عين هذا حقتيني كنا نسرينا بي اتش بي اين فرينا وين فرينا سيدوك راح اسمي كرتا halkan oo ku sameyn karta soo xalaynahay if set oo taqaana post xare oo aha button keenna safe hadii button keenna lagu dhufto xalaynahay hawl cusub oo variable ah oo qaata array maadaama wixii hore array aha hawsha cusub arrayga xalaynahay id geedu ha ahaado salaahan 8 aga usus ana hawsha waxay kala lahayd xulo ID iyo title waxa la soo galiyo qoraal usus ana is completed baaday is completed na by default ama asaran haato false sawta hadal la soo galinay lama dhig kar taski ama shaqo hadal la soo galiyo hore ka dhamaato so by default ayuu dhisayna okay ID gan iyo qoraalka seen ku soo saarna already ID ga waa taqaanaayo ana qoraalka waxa taqaanaa waxa weeye howl boosti howl wixii la soo geliyay input kala dhaha howl oo input ka howl dhaha uu ka yimi waxa name kala soo geliyay howl dhaho ayaan u yeedhinaa kibaan halka xanu qaadanaynaa howl okay id gana 7 ku saarnaa id ugu dambeeyay qoyn inaan isticmaalnaa function kala ah county county had samaysa oo tirisa arraygeeni la oran jiray howlo ku jirtay multidimensional arrayga aan soo qaadanaynay howlo country kibaadi county gaas wax ku dartaa plus 1 oo meesha ugu dambeysa ayuu ka soo qabanaya baa xabada ayuu ku daraya okay inta markaanu ka nimaano arrayga aan sameeyno arrayga markaa waxaan rabnaa inaynu ku ridno arraygeeni hore so intaynu ku ridin bal horta waxaan eegaynaa far dam inaynahay waxay soo saartaa hawl cusub arraygaas ka kooban qaabka bal usoo baxaysay soo saar markaan submit dhaho iyo soo saarba soo halkan imaanaya oo refresh gareynaya page kani la dhaxay la weynaa subaxin submit ayaan leh array baa soo baxday dib arraygan saamo hubino waa inaan break soo darnaa soo arraygan oo jeeda id ga washan already arrayga id ga shan buu ka bilaabmay already waxa ku jiray afar oo ku jiray waa laga yaabaa is completed noo ku diyo boolean false okay waa sax sanahay inta markana soo noqonaynaahay array push funstilanna oo function oo bhb da ku dhisan array push oo array giibay aad hore u haystay bay waxa ku dhisa in element cusub marka hore array ga ayaa sheegaysa kibaadina waxa ku dhisa array ga marka hore aad wax ku dhisa wuxuu ahaa hawlo wuxuu ahaa array ga gan hawlo loo dhaho waxa ku dhisa waa maxay hakad waa hawl okay inta ay samee inta markaas sameeyso waxa u baahanahay in shaqadan dhacday maxaan ku garanaa waxa u baahanahay wax la dhaho variable dhaho message fariin baan ku qorinaa markaa message ka sidee inuu soo saari karnaa bal message ka aynu soo noqonay aynu refresh karayno page kani oo eegno inuu hawsha lagu soo daray okay waa refresh karaynay hawl cusub ayuu ku soo daray markaa joojis shaqada so submit okay illegal offset cilad baa soo baxday cilada loo baahan yahay is completed baan inagu haystaa is completed okay bal aan arrayga soo saarno markan fardam hawlo okay na ku darno ku noqo iskuulka jooji shaqada is completed waa false string la dhaho jooji shaqada ayaa soo baxay halkana cilada ka jirtay markan so cilladan soo saaraya already oo jeedan halkaan waxaan ku daray
aareygani hawl tan keliya ayaan ku daray. Meeshaan ku dari lahaa aareygan waxaan ku daray hal variable, soo khaladka already waad aragteen baa umalaya qaarkiin. Halkan waxaan leeyahay hawl cusub ku dar, sababtoo ah aareyga lagu daray waxa hawlay ahayd, aareyga la dhex gelinaya waxay ahayd hawl cusub. Okay, let me refresh. Bismillah, joojis shaqada. Nice, joojis shaqada way soo gashay weliba iyada oo la dhameeyey. So halkan waxaan ka dhigaynaa false. Waxaan refresh karayno already kuma jirayso waxaan database ma wax ku kaydinaysaa, laakiin waa aarey aarey bushna waxay ku ogolaanaysaa inaad shaqo ku dartid, waa an element ku dartid aareygaaga. Haddii la refresh karayo page-ka already way baxaysaa. Okay, leer page-ka refresh karayno way baxday. Marka waxaan leenahay joojis shaqada oo ku darnay waxa u baahan tahay in la dhameeyo. So waxay naga dhigeen message keliya, message-keeni aynu uncommitted ahaynaa. Halkana waxaan kusoo darayna waxa la dhaho fariin soo baxaysa. So php echo message waa dhihi karnaa, laakiin ma rabno. Waxaan dhahaynaa haddii echo, haddii message la set gareeyey message-kay soo saaraysa. Haddii kan waxaan isticmaalnaa waxbaxa soo saaray, waa function cusub oo lagu soo daray php-da. So haddaan refresh karayno, hawl cusub ayaa lagu daray shaqada. Okay, haddaan haddana meel munaasab mid dhahno, meel maran ayuu soo geliyaa already. Markaa taana waa inaynu xalinaa, oo uma baahnin iyadoo meel mar lagu soo daray inuu soo saaro hawl cusub ayaa lagu soo daraa. So functionkan waxaa la dhahaa null coherent operator baa la dhahaa. Waa meeshaad ka isticmaali lahayd ternary operatorsko kale. Marka haddii message-ka heshid, message-ka soo saar, haddii kalena waxaa soo saartaa meel maran. Okay, waa inaanu hubinaa markaa haddii meel maran lagu daray. If empty baan leenahay, ay maran tahay aareygan la dhaho hawl. If not empty baan leenahay, markaa if calaamada not baan haga raacinaynaa. Defensive program wey, barnaamijkaaga difaacanaysaa suusan khalad u gelin. Intana soo qaadaysaa cut ayaa leedahay halkana keenaysa. Haddii aysan meesha empty ahayn aan maleyna, elas maxa uu yahay message-kan aan bedelayna. Waxaan leenahay message-kani ha noqoto fadlan meelaha banaan, fadlan weliba qoraal descriptive aynu ku dhigaynaa. Okay, haddaynu meel munaasabad dhahno, fadlan qoraal geli meelaha banaan. Haddaynu qoraal gelinana waxa weeye joojis shaqada already way soo baxaysaa, iyadoo u baahan in la complete kareeyo. Sidoo kale waxaad ka ilaalin kartaa inaad tiro la gelin si waxaas loogu ilaalisid. FLS waa isticmaali kartaa. Sidoo kale halkan ayaad ka bilaabi kartaa defensive-kaaga. Waxaa leedahay required function tan ilaa wax la geliya maahane ma dhaafi kartid. So haddaan page-kan refresh karayno, submit iskama dhigi karno ilaa form-kan la buuxiyo. So waa inaan xgelinaa dhahna somehow. So taasna waan ku guuleysanay. Message-kan haddana waxaan ka dhigi karnaa mid span ama paragraph. Hagana paragraph aynu ku xiri karnaa. Waxaan leenahay style color equal brown. Mar walba saa usoo baxay message-kan. So haddaynu hawl cusub gelino, yes, saas usoo baxaysaa. Haddaad waxba gelina, qofka halkan bypass kareeyo form-ka ama message-ka ayaa soo baxaysa. So qaybtaas waa qaybta koowaad. Waxaan u gedi doonaa insha allah qaybta labaad oo ah inaynu function-tan complete karayno, oo qoraalka aynu soo gelinay aynu ka dhigno mid astrict, oo markaynu calaamada ku dhufano uu istaatirayo. Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin. Wabillahi towfiq.